السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت الشرفت له فعلا جلنا في بداية ميديا مركلة سودو هذا. إن هدي إيه بإدمو إن هالكني حنوفر إن مانتا إن أن فرنقنو أما أن إفتي منو سواها كيني كفسية يو تعديد لوجي سنة يو هو يين كين ولا لهن قبل هنا يو دمرك إنجا نرد حي دبتو يك فرض بدن إيه وين دم بكسو إف بحيد جيجا سمالي ده أي دكت أنت ده بدن وحنوقنا هاي dibaatada u dambeysay inay ka dhacday magaalada Burco ee ku taala Somaliland waxa kale idana taas tulamid ee ka dhacday Muqdisho oo noqnahay markii laga soo tago gobollaas dhan waxa kamid ah idana dhacdooyinkaas tulamid ee ka dhacday magaalada Nairobi ee aan ku suganahay idana laheen ku hor gabarba idana saas ka lagu dilay waxyaabahaas oo dhan yaa waxaan doonayna in aan si guud aan u falanqeyno anaga oo ku bilaabayno gabadhii Ugbaad Cali ee lagu dilay intii ma taqaanay loo geystay dhibaatada lagu dilay haddana magaalada Burco waxaana nala joogo nin weyn oo wada garanaysaan social media-na aan ka kala soo jeedo magaalada madaxda magaalada rag Yasir Sudow Cukash waa dhow waxay jaamkaaga bidhaashan oo ku dhowahay saaxiibo kaaga mahadnaqaya fursadan qaaliga aad siisay isla markaas ku nafagurayno waxyaabaha ku soo badanayay geyga ay Soomaalidu degto ama dhulkaas aan leedahay la xidhiidha kufsiga faraka baxa ah ee u muuqday yani in waxaad ka xagoostay ama sidoo kale waxaad ka xagoostay lagula hayo ama lagula kacayo dabcan hablaha Soomaaliyeed geyga Soomaalida ku nool iyadoo la kala qayb qaadayn waxaa si cad u muuqata in faraha uu ka baxay isla markaasna meel kasta oo Soomaali degto shilkaas ka dhacayo ama kufsigaas ka dhacayo hadday noqoto Noordista hadday noqoto Koonfurta Soomaaliya hadday noqoto gobollada Waqooyi hadday noqoto Jabuuti hadday noqoto gobolka Soomaali Galbeed xataa Soomaali Rumi ay Soomaali degantahay dabcan arrintaasi waxay noqotay arrin inta badan culimada Soomaaliyeed aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka caqliga u saaxiibka Soomaalida ay ka hadlaan isla markaasna ay fardheer ka taagan oo ay cod dheer ku sheegeen in aan waxaas wax aqli gelin karin bal yastro hadaan ku hormarno gabadha hadda ma taqaanay hadda dhacdadeeda cusub tahay oo waxa aad u gelgashay hadda baraha bulshada ilaa ma taqaan xataa dowladda Soomaaliya wasiirada xataa ma taqaan ay soo fargelin hartaa ay ka hadlayn oo guddi loo xilsaaray arinta ayada ba horta naga daba geey gabadha ayada Ugbaad waa kuma Ugbaad xaguu dhig kaga dhacay maxay sababsatay bal xogaa dabcan Ugbaad Cali waxa ka mid ah hablaha ku nool magaalada madaxda gobolka Jubbaland Burco hooyeed saddex caruur ah leh laakiin aanay wada joogin xaaskii aanay wada joogin ninkii odayga ahaa saddex caruur ka dhalay oo madax bannaan bay ahayd dabcan waad ogtahay oo kaasho qofka bilaadanka hayo shukaansi buu samayn karaa dad uu wali leeyahay dumadax bannaan yahay ka duwan tahay baabkii hore ahaa yani wadda ku furanaa dabcan yarantani waxay la sheekaysanaysay ninkaha baxalka ah gacantiisa ku baxday marka ninkan asaga ah ma ninkii horey u qabay oo furay miya mis waa ku cusub oo marka ayada hadda la sheekaysanay maay waa nuc cusub ay la sheekaysanaysay kii baa dhibka geystay aha kaa cusub ay la sheekaysanaysay ma aha kii hore u qabi jiray sax ruta abuhuda aad weyn dabcan kaa way kala kulanan sax dimooda joogan sidan ku soo nahay marxuumada ilaahay u naxariistay laakiin qofkan ay wada joogaan ay wada sheekaysanayaan waxa weeye qof ay wada xasaawiyeen dabcan cukaasho inkay wada sheekaysanayaan xiriirka xasaawa ay lahaayeen ayaa falkan geystay oo bahal noqday sax dabcan habeen habeenada kamid ah sida caadiga ah way kulmaan dadka sheekaysanayaan si ay waqti wada qaataan sax asaatay isagu fal kale oo yani fushis xumad oo gurcan buu isku tiin sax dabcan wuxuu isku dayay inuu by force wax ku waxay ayaa xasaatay marxuumad waxay noqotay iyada qof geesi ah sax iska dhacsan iyo sharaf leh sax masha Allah difaac adag bay gashay oo ismu tusay difaaci ay ku jirtay ku jirtay ayaa tii ilaahay xaq ah loo jirtay adii weerar cali kadib ka wadhi gudilay ninka wadhi gudilay sax oo waliba difaac ku jirtay isna ma taanay haa mudinno mu gelin toorina ku gurfan sidoo kalena okay sax isla rafadki waay qofkan cukaasho marka uu falka sameeyay dabcan iimaankiisu uu laalan yahay aad weyn iyadoo iimaankiisu uu laalan yahay aan ogeyn xataa qofkan in naftu hayso sidoo kale uu sakraad yahay ayaa halkaas intaas ku qurbaxday sax wuu ogaaday in gabadha dhimatay wuu tagay wuxuu tagay jeelka wuu isgeeyay dabcan isagaa sheegtay inuu dembigaasi qirtay gacanta lagu hayaa sax waxaanu sharciga yahay mid sugaya isla markaasna oo sharciga wuxuu ka qaban ugu jeenbeynayo dabcan waxa ka dhashay mudaharaado kala duwan oo gelgelin magaaladaasi oo ay dadka hooyooyinka ah ku nool magaaladaasi ay si weyn uga soo horjeesteen sax markaas foosho xule aad bay uga soo horjeesteen islaama fara badan halkaasi ku qabtay
warbaahinta kula hadlay iyaduna waxa ka hadashay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Soomaaliya sax dibac wasiirku waxa uu sheegay in wax laga qaban doono isla markaana sharciga la horkeeni doono aan arrintan faraha la soo gali doono odayaal iyagu ku baaqay in arrintan geedka uu soo dhameeyo ama isla fikradii muhiimad لكن في ملكة جبرد دلالي بعمر تقارن ديدي إنه نصاب عند السوشيال ميديا تأي إذا متقارن واحد عز ما أهم وحين متقارن واسيس زيادة ما كإن لا أحد مرة متقارن ومدن تهاي جبرد إنه بيقول شيء كيسين ترين سنة قلت ما كإن كي ويكال هرين ما هي كال هرين يا إذا متقارن ترينه وأنا كم مرة وكم دانو يا بنا حسي كمان صح استجمع متقارن أد بكل يوتشعلا ما ك تضمن أسود درسدي إرجبان درسدي ويد ديدي هذا هو ضمن حجيري متقارن جبرد ديدي صارت ما متقارن كتخلص een sida lagu soo gaaraysa een ilwareed aan la kulanno waxa sheegaya in ninkii uu dalbaday gabdho iyo wiilal uu yiri gabdhaha ma taqaan gabdhaha halasiyo een biha ayay u darabaakii xaflad bay tagtay gabadha ma taqaan bihi lagu daray een sun halkii ku cagtay way ku qulbaxday intii la soo qaaday gurweeda ma taqaan la horkeelay gabadha hadda ma taqaan ay kiiskay dawladda idan gacanta ku heeso oo baaritaan baa lagu wada wiilashan gacanta lagu soo dhigay ma taqaan ay hadda waa طب ما تقارن محكمة سوياني. طبعاً هتيجي لك هشو الحين كلو حسوا من إيش كلتها. طبعاً حتى صارت كلو وقف يستقال التمني يسيدو كلو بعدها. لبعض الموضوع تنوب يسيدو كلتي إن أنت عايشة. على يدنا قالك عيال جرتي. سيدو كلا إن أنت كده على يدنا حمر. كوري سيدو كلا جسوا حمدي. حمدة. طبعاً أنت أصلاً بواحد وشين يعني. هرت هلك إنه حن فرين سيدو كلا بدر إنه بلا صومالي وحلاله. طب بصلا. قف كان. إن شاء الله شكل سنة ساعة. مية قف. عادي أما بلادنا بيسبها الواحد صح ما بدي ندرك إيش كمشي لنا عكاش عدوين قف بشر بحلا وإيمان لا حتى صراحة واحد شري كلام يعني وحيا بقى ما طبعا ما حتى هرجع كنت طبعا أنا هو قف كان هدوك عمله كل شيء كيس سنة يدي ما من إن حد كاسي للجاد وسيو وسلا صورا الله قرا وطبعا حتى صراحة أنت قصي حمك على وكان قصة طوري يعني طبعا طبعا أنت كلام كلام هذا إنه دقيني كلام هذا كاسي ما ولا هذي وربحيته وحوش شيء iyo ay ahayd qof oo isticmaalay xeerna ka dhaxay oo baxay oo hadana arkay yado banaanka taalo dabaq ka dhacay dabcan dhamaantood waxa muujinayaa oo kaasho in waxaas ay yihiin waxyaabo ka baxsan yaani diinka islaamiga laakiin maxaa yaasir oo xilli hadal taagan yahay Soomaalida kulli sharaf iyo hanjista gabdhaha ma taqaan waa aqoon ognahay meesha ay ka joogaan oo hadda markii gabar maanta lagu had gudba ama wax lagu sameeyo sax Soomaali ma taqaan ay waxa meeshaas rag badan baa dhimin jiray aad u weyn oo waa lagu karan gabdhaha meesha hawlu baa bii jiray sax maxaa keen hadda intii gabar ognahay halka ay naga joogto sharafta markii loo eego diinta iyo dhaqankeena inta hadda dibaato loo geysto hadda ma taqaan ay aan wax saas laga soo qaaday wixii uu sii soconayo aad u weyn nicu ka shorta arimahan dabcan waa og sax mid ka dadka wax darsa wax shay inaan wax inaan gacan ku noqon tahay wax gacashi sax tabaa horta Soomaalidu asal ahaan de dhaqankan kufsigo isna ma lahayn jira la isku mar aqoon haduu dhacan de ragba ragba gudu gali ragba gudu gali jiray sax oo de inantood u gaar jiray oo ka gali jiray laakiin hadda xataa wax mudana cid waaraysa ama cid kaalisa ma jirta ma jirta iska amusay marka dabcan waxa mudaysa in ay farana kulmaan yihiin waxna ay waxan dabada ka riixayaan sax dabcan Soomaaliya waa dal burbursan oo aan nidaamkiisa haykal ku taamahay cid walba siyaabo kala duwan uga faa'iideysan kartaa sax عدول بس في فراغ ولا قريب كرتها واي وقشقش كرتها لكن واحد حاسو سنة أو كاشو حمر أفقو يان العلم واحد كان معي قصير من أهل الإسلام ستيتين شلا وقول ستيتين شلا كل سنة يمان له بيضوع تي في تنجر ها أو تي في كان كده طبعا وربحين تشوف صح طبعا واحد حاسو واحد متسيع وحيابه أن ومدى صلاة كل ستيتين جر ما وفكاس مكة كل سنة مكة دم دمير عكيم خالد مكة والله يا براي والله لا وسويت يا حسن نقف كم يوم دمك سنولين هذه طبعا واحد واحد وداني سامر كلك سو كلام مايس إن أي واحد بنا أي جيران أي كل ما هي عكاشة لكن طبعا رجال الصومالية وحن عطل وشيء يعني كيف تجينا ذن دب النظر هالستة أي أم اللي يجي هنا هبلها ولا لدودا أو أي نقطة مكوه هبلها على ولا لا يجي هنا لدرجة صرفته دلالية
تاسیم بیم به اوت های عادی آدم لینت سومالیه شرفت دیرون ویدو میشه دونه میشه سومالیه و اینا تکرار هست شرفت دیرون میرن لی صح عادی آدم میره هست که وقت وی کوت حالا ولش دیوان که کوکیسه این یا سر عادن عبدالله که این ادم متقن عادی آدم حسن تهی مدام ادم ما فرد گود متقن عادن گسی سید من وحی متقن کیج سومالیه کد عجی أخيرا شرفت له كهر مجلة كبيدان ميديا كل يديك لفتي لما تغنى دريك أصله إيه وديهين مركا سي برشيد أن هو عيقر إنه أنا وح أقرب دل إنه أنا يرت سمعي وح فعلا إنه عن كوك عيو إيه ما تغنى أودك تنادن أو أتوس إن الدرين أه إن ما تغنى قف كان قف صنيا إن وياه هو يدي وياه ولاشي وياه هبريرتي إيددي إن التحي سأ أتوس إنه وإن ما تغنى يديك لفتي إنه عاد قيب كقادتان أو عاد متخانة مقالة نوع عن كل أسيفة في سام تكسيج السن أو عاد متخانة ها مسند دركي وصاب كمتخانة أو درتان أو لوش غيرت لوجدي مرة متخانة إني كعن في إلا نوع عن وكلام هديك كعن أي أجي دبعت متخانة أي مرة دونان كلي وحمر دبعت أدق بمرة دونان دون آخر الله بدو دون آخر الله بدو دبعت درم بمرة دونان متخانة لك أيجي عقاب وإلى كل ميان وحكذا رأي أنت متخانة حبارس مركا انت برنامج نوع اخر كل منه وانا وكاش محمد ياسر عبد الله كاين اذن له سياسي نبدا قلبي